كلن وعن صاحب هذا أنا جعلنا يسوع دواده واحد كسر دواتان ضد الشباب اللي جلبتها يقابلنا يسوع هتل كان صحفي وسوكو بدونا وقت كانوا قلت له قلنا إننا كسر كمنا رجينا نوحان أمهد علينا يا دتك وقت جوذا مركع عاد نوجو إلى ليه لأن يرضى أرضى أبداً جامعة أمد الصومالية جامعة مقدشو سمت فرونتير إيه جامعة الإمام الشافعي لما أنت كسر تسوق دواده بعنا لك جلبتوا حينوفر ليه تيم كان هذا ركتان أستاذ عبد الرزاق جامع علمي بلك مدى حريرك أربعين مدى حبنان مدى حتوية أهنا قاسمها ورفع فينتا وزارة قاشان ديقة وحانك لو ما دعلينا أنا محمد محمود تلاكس قدومية أوروكا هرمارينتا نابد إيه من دي مدى إفراح نورا نلجوك تقو رياش صوماليات مركا كاميدا وحانك ربنا قلبت إنا نلفق قرنو آن واحد سقشاقنو براها بولشادة سوكر لي قيبتا أي كاقاتان بونبونينتا كعينتا يوررك بين أبوك أيان واحد سيقشيك دونا مودن يالسود وادا أرداد إذن هورفا ديسا صحافة دا يمامولك إيا جامع داها كبرتان وحان ربنا مركين أنك لفائدي سنو علمي أنك لكرسنو دوت قعمه لسكو تاكتاق منو قندونت إن شاء الله وحان ربنا إنا نكوب بلاو نقيبا هوري سؤالان سويدين دونا ميكروفون كان إذن سوعليني ناسي آن أركتدين سكو رافسنو سؤالها آد قبتان أما أنت أنا هاد الشيء إنه أركتي إنك جاب بحذيبة قيبها هاس نا وان ينسين دونا أو كلي جنكم أكو منان دونه وحن ربعنا نكون بالله وأجاسم عبد الرزاق بلاك أجاسم سوده محيطها مهمة براها بولشدة ما أنت حل جان للجوج مهمة براها بولشدة إلا إذا هي وحنا وشين بسم الله الرحمن الرحيم وهرين السلام عليكم دمان مرتشرفتا وود السلام يا يبهذا الشباب اللي أنا وكجم هاد علينا دودن آد كمهم كوه dadan waxaan u maleynayaa inay tahay mid maaragti aad xilligeedu ugu soo aado loo baahan yahay waxaan u maleynaa waa marqaati madoonta baraha bulshada saameynta ee Soomaaliya kaliya ma ahan saameynta ee dunida ku leeyihiin waa wax cad waxaan is leeyahay dhowr qayboodan loo kala qaadi kara kulli dood gudahan maaragtay aan ku sii guda gali doona mahad celin kadib su'aasha uu weydiiyay saaxiibkay hadaan guda galo baraha bulshada waa nooc kamida war isgaarsiinta ama warbaahinta xogta lagu wadaago maqal intii ay ka koobnayd warbaahintii asalka ahayd sida maqalkii muqaalkii intii way ka koobantaa qoraalkii waxaan leeyahay way ka xog badan tahay wayna ka degdeg badan tahay oo kaliya warbaahinta kale marka loo eego warbaahinta sida xeer ay lahayd asaliyan waxaan u maleynaa baahda jaamacadda umadana way fadhiisaa oo cilmigan waxaan u maleynaa de janiski u heleen inteena badan rageen old version ka ina soo xilliga adag ku soo aaday marka laga reebo inaan waqti dheer iyo sanooyin far badan la shaqeeyay cilmi noogu kordhay maahane de qoraalkii jaaniska ay heleen inaan u helin maaragtay inay macallin ta hor fadhiistaan maaragtay qaab jaamacadeed oo sanooyin ah ee cilmigan ay daba galaan waa fursad aad muhiim u ah oo baahdaas maaragtay rag badan iyo dhalinyaro badan oo aan ka arkay dhowr mar aan kala kulmay oo aan wareystana de waa laga dareemayaa bedelnaanta ay bedelan yihiin waxaan is leeyahay baraha bulshada hadaan u soo laabto mowduuca sida saxaafadda kale taba aday tahay television aday tahay maaragtay idaacad aday tahay wargeys sida negative iyo positive u leeyahay aydana maaragtay bariga bulshada u leeyihiin Soomaali ahaan anaga markaan maaragtay la fiiriyo waxaan u maleynaa dood hadda ka hor aan ka qayb galo rag odayaal oo maaragtay senioris ay ka soo qaban qaabiyeen waxyaabaha isku raac waxa kamida Soomaali xogaa ka isbiid badanna dadka sababtana waxa keentay waa bulsho war ku nool ahanahay asalkeena hore subaxii qofka markuu soo kaco dariska maxaa la sheegay sidee la dunida kale waxa laga yaabaa inta badan maaragtay inaan qofka markuu soo kaco soo socdo inuu train hore ka raaco shaqadiisa waqtigiisa aad u xadidan yahay anaga laakiin fadhi ku dirirkeena uu badan yahay maaragtay waxaad u maleysaa marka in mowduucyada iyo hodbaararka iyo jirdiinada xaafada iyo doodahii inay barihii bulshada u soo rarmeen wax yar waxaan rabaa inaan ku laabto oo ah inaan laba u kala qaadno baraha bulshada dadka isticmaala dadna waa dadkii caadiga ahaa oo aan saxafi ahayn oo deenolol maalmeedkiisa ku soo bandhigaysa haduu qoyskiisa yahay haduu meel u booqday yahay haduu saaxiibo u la kulmay yahay haduu wax barasho maaragtay uu ka maaragtay wax quseeyay uu yahay shakhsiga noocaas waxaan is leeyahay wuu ka saameeyay yahay waxa uu soo gudbiyo waxaan is leeyahay hadaan qaldanayn doodeena waxay aad u taabanaysaa baahda saxaafadda baraha bulshada wax ku soo gudbiya oo ama qoraal ama video ama dhacdo ku soo gudbiya dhacdadaasna laga yaabo inay been abuur tahay ama meel ku dhac ay ku tahay shakhsi ama hay'ad ama deegaan ama wax la wixii lamida waxa is leeyahay wadanka sharciga horta kaliya yahay
ومعركتي ودن كا وحاملينا حركة صحافة الصومالي ولا دغن جليي وقلها بارلمان كا وانسحيين إنك استودات فربضن يحوجا بهذا الصحافة إذا اللي لفربضن هيك غبته إن قفك الصحافة جاء عادي جاء وحال لقيا با ما أنت صاحب كي بهذا الشباب اللي ما أنت دادي هنا وحال لقيا با إنه بلوك بيرسونال ليه هاي أما فيسبوك هذا أما تويتر هذا أما إنستغرام هذا أما ليكلا هذا إنه بيرسونال واستعماله دعاء وسوقد بي وقصو قرا مركا oo si personal ah asagoo u soo qoro waxay leedahay wada loo maro oo maaragtay loo wajahay leedahay een markii uu shabeelle page-keeda ama hay'addi kale oo warbaahineed uu ka shaqeynayo ku soo gudbiyana waxay leedahay maaragtay wadiiqo kale oo sharci ah oo qabanay leedahay way kala gidsan tahay een waa soo koobaya saaxiibada kala kala si dhameystiri doona waxaan isla markii inaan kala qaadno doodeen intaan ku jirno inaan laba u kala qaadno ah dadka saxafiyiinta ah ee maaragtay mu'tarifka ee magacooda ka faa'iideysanay dunida hadda waxa bilaabatay qof wariyaha muddo 20 sano 30 sano maaragtay programyo gaar ah lahaa inuu bar gaar ah asaga leeyahay magaciisa ku sameeysto u guuro marka dood far badan hadda anaga kaliyeen ma adduunku ka taagan tahay liability-ga page-ka qofkaas maaragtay iyo sharuucda qabanaysa way ka gidsanaan doonta hay'addi u shaqeynaya tafatirka lahaydo kan waxa laga yaabaa inuu tafatir lahayn Facebook isintu furto wuxuu soo qoro ee qaabka loo daba galayo ama uu maaragtay waana sababta inta badan markii ii sheeg maxaa dhahdaa hay'adaha warbaahineeda ee maaragtay caalamiga ah ay reliable source ugu soo qoraan warbixinada markii xog la helay sidaan dee saxaafadda ku soo wada baranay baahdii maaragtay cadar way joogan ugu horeen qofka saxafiga markuu guriga soo baxo alaaga dhacday inuu la kulmo saxafiga asalka ee warbaahin sharci ah u shaqeynaya dhacday newska isla markii hore kale ma uma ahan waxa jira marka waa kale waxa lagu yiraahdaa war iyo warbixin xog uu helay waxay u sii baahan tahay details marka oo sharciga caadiga ahaa xogtan sababta u dhacday cid ka dambeysay qofkii loo geystay hore ma u dhacday ee adiga ku shaqo leh baaritaan fara badan oo maaragtay maybe marka maadaama dunida hadda ay digital noqotay media international ka waxyaabaha loo ogolay waxaa kamid ah degdeg ah oo dhacdada bas in la koobo oo leadka warka meesha ka dhahna waay inay dhacday kaliya inuu qofkii sheego dadna details ka dhacday waxyaabaha oo dooda dhaliyay waxaa kamid ahaa shakhsi dhintay oo de labiskii ragga labisan oo maaragtay dhintay qof wariyaha duu isla markii uu yiraahdo maaragtay nin dhalinyaro ah oo 30 jir ah isla lagu qiyaasaa meesha lagu dilay waxaa la isku qabsaday qofkan wariyaha ah the physical appearance ee qofku uu qiimeeyay laakiin qofka ma gabar jeego u jaran tahay maaragtay ma ii sheeg maxaa tiraa ma qof gabar ho dumar isku ekeysiya mise qof dumar ah oo rag isku ekeysiya normally marka wariyihii waa lagu qabsan karaa waxaa laga yaabaa inuu maxamed u haysto inuu hadhow maaragtay ma idan noqoto normally marka waxyaabaha la dhaha marka in social media aan ku soo laabta mowduuca social media wuxuu la mid yahay in qofka saxufiga isticmaalaya ama war kaga garacsaday ama news ama xog ku soo gudbinaya inta shuruuc oo kale uu maaragtay qabanaysa dadka loo lamid yahay waana gudaha uu isgeli doonaa adamaan santana bay waa ku siin doonaa waa qaybsanayna hadduu ilaahay raado waa yahay ifraax aan siiyo ifraax muhiimaddu leeyahay agaasin balaga hadlay sida friiga ah ama xurta ah ee baraha bulshada ee qof kasta sariirtiisa ama xafiiskiisa ama gurigiisa isaga oo jooga sida hadda uu adeegsanayo ee u madax bannaan yahay ee friiga u tahay mid loo baahnaay ma tahay mise waxay ahayd in la xadido dowladda ay xadido ama hay-ado kale ay xadidaan waxaan tahay su'aal aad muhiimsan waaye horta wax la xadido inay maxay tahay talada ugu fiicnaad ay tahay maahan sababtu waayo social media wuxuu leeyahay ama baraha bulshada waxay leeyihiin awood aad u fara badan oo qof walbo oo isku sinan yihiin oo yacni laazim ahan qofka inuu maanta magac leeyahay ama wariye yahay ama bahda saxaafadda ka mid yahay inuu war soo sheego marka freedomkaas haddaa la eego waa freedom loo baahan yahay laakiin qof walbo waxaa loo baahan yahay inuu asaga mas-uuliyad isa saaro waxaan u soo gelinayaa biraha bulshada saameyn wacay u noqon kartaa wixii uu ka hadlayo ama guud ahaan bulshada dhammaantiisi tusaale haddaa maanta soo gelisid war oo run ahayn oo qof baby ku afilageedaynaysid ama maxay tahay sumcadiisii hoos u dilaysid warkaas way ka badan tahay wixii aad sheegtale ma ku ekaanayo qofkaas laga yaabaa inuu dad badanaa ku xiriirsan lacalla hadduu yahay nin madax ama naag madaxe wuxuu ku weyn karaa aaminaadii ay bulshada u heesay sidoo kale wuxuu ku weyni karaa kalsoonidii iyo maxay tahay
يعني وناجي وكتشوري بلشدة تاسو وحي كين كرتالي باتوين بدن لغاية بقوف كازين وسي مسكحيا أمام حيث هاي منتالي أو لباتوين وكنتو وصحادو تي قوف كي حريد كهلين إنو ملسو إستاغو أما وحشيغو أما ضد كيس دمو كغم بدو مركا حريدة سوالو باهاني هاي وانا وح مدى بدن أن سوغين شعبا هان إنان هل نقوف البو إنو حر أولو هادو وحو مسكح ديسي كسر عاد أقره لكن أصغر في رنايو لباتوينك يو أصغر اسمه ملاي وحن وسقرايو إني تضبطن كحري ككده حسوا ما سنت هاي إفراح وما سنت وحنسلقوا جاني مهمة أولية هنا أجلس من بلاجة إنه شرحي إن لو بهني هاي حرية داس إن لهلا وقف كستا وفرصة داس وهلنا ما دام إفراح شرح ذا وحن ربنا أستاذ تلكس إن ويدينه قفك ما حد يذكره مهمة إن وليها للشيء إن له بهي هين ولا شيء قفك ما حد يذكره إسق إن أقولين وحن سلام يا إن أردي إذا جامعة ذا كل دوان كصعطة برنامج كنا خلاص وقيم كشيء إن إفراح أستاذ بلاك يو حريريها ضد ناقي بنايا إذا عد شبابه runtii qodobka maanta dooda ah isugu jira dhor nooc waxaan is leeyahay waa xilligi dalka uu ku haboonaa inkastoo adduunka 7 sano 8 sano ka hor doodahan ay ka socdeen intan su'aasha u gelin waxaan rabaa maadaama qodobka dooda uu yahay saameynta baraha bulshada wararka been abuurka iyo hadal naceebka een runtii anaga maanta waxaan is leeyahay dalkeen xaaladu ku sugan yahay waa nasiib badanahay hadii waxa maanta dalkeen ku sugan yihiin 91 lagu sugnaa laha waxaan is leeyahay hadalka been abuurka iyo social media si bulshada u isticmaasho dibkana gaaray ka badanana gaari laha oo tusaale ahaan waxa tusaale adduunka siiba afrika loo qaataa case study wixii ka dhacay 94 rwanda wixii 2007 ka dhacay dalka andariska nahay kenya oo saameynta ugu weyn ay ku yeelatay hadal naceebka iyo wararka been abuurka ee bulshada lagu dhex faafiyay laakiin waxaan is leeyahay maanta anaga dalkeena xaaladu maanta ku sugan yahay waxa naceebka maanta waa ka roonaa is leeyahay laakiin waxa nagu badan waxa waaye warka been abuurka iyo social media oo si qaldan loo isticmaalayo laakiin waxaan is leeyahay maadaama dalka hadda doorasho qof iyo cod u socdo inay dowladdu waxa waaye ka sii baaraandegto maadaama doorasho la gelayo inaysan hadallada naceebka ah dadka isan isku adeegsan marka haddaan usoo laabto marka su-aasha laba siyaabo waa loo macneyn karaa xadidaadda hadday noqoto midda baraha bulshada oo qofka keligiis akoon iska furtay maskaxdiisa wuxuu raba kasoo quraya horta qofkaas waxa ugu horeeya xadidi kara waxay tahay horta qofka inuu maskaxiyan uu yahay qof majuur ah aqoonna leeyahay midda labaadne maadaama dalkan oo dowlad ka jirto in uu ogyahay in lala xisaabtami karo oo maadaama hadda dalkeenna qofaa wuxuu qof personal caadi u caynaa markuu caayo meeshii loo dacwo lahaa ma jirto oo hadda xeerarkii waa la ansixiyay laakiin inaan maanta maxkamadda gobolka banaadir aan tago aan kiis madiini aan ka furto odho qof hebelaa social media sawirkiiga soo qaatay dacwadaas ma furi karno maanta oo qaadiyaasha laftigooda xeerkii iyo wixii lagu kala bixi lahaa meesha ma yeelaan waxaa lagu dhameeyay xeer jajab iyo qofkii in qof kale qaraabihiisa wuxuu dhaho ninkaas ka xisho taas waxaan is leeyahay kaalinta garsoorka ah ee maxkamadaha ee lagu kala baxayo qofkan xuquuqdiisa shaqsiga ah lagu xadgudbay taas waa loo baahan yahay midda labaad ee ah dhanka meediyahana waxaan is leeyahay meediyaha wax xadidi kara dowladdu maadaama ay siiso ruqsad ay siiso adduunka dalkeena warbaahinta maadaama anaga bulshada raydka aan ka tirsannahay waa saa'id aan iskula shaqaynaa dhaliilaha laakiin loo jeediyo warbaahinta waxa waaye shaqsiyaada iskale xaala dhahaa warbaahinta qof shaqsiya iskale adduun kale warbaahin markii ruqsad la siinayo waxaa la fiiriyaa warbaahintaas boordka dadka ka tirsan hadhow sidii masiirka ama go-aanada la gaarayo uusan qof ka bilaabin qofna ugu dhammaan waxaan is leeyahay laftigeeda xakameyntaasna waxaa ka imaan doonto
warbaahinta markii la siinayo ruqsadaha in loo fiiriyo warbaahin guud oo aan qof shakhsiga ku xirneyn si uu san dantiisa u adeegsan ama santa way hay aad uma santa hay agaasan balaag aan ku celiyo Cabdirsaaq tiknoolajiyadan sida fudud ay u hormartay sida uga qayb qaateen wararka been abuurka ah ee aan sal iyo raad ka lahayn kicinta qofka shakhsiga ama hay'ad loo geysto ma ka qayb qaateen haday jawaabtu ha tahay sida uga qayb qaateen aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan isleeyahay horta mid waa muhiim markii loo eego maaragtay horta waxaan muhiim ah waxa shaqeeyay ama wariye ahow ama shakhsi caadi ahow ama facebook ku geyso ama baabuur tiknika qaado ama qori qaado ama dariska tuuriye inaad gaf geysatid oo qof gaf u geysatid shariicadu maxay ka qabtaa ii sheeg maxaa tiraahdaa dhaqanka muxuu ka qabaa akhlaaqiyadka aadanaha maxay ka qabaan waxyaabo badan waxaa jira dadka soomaaliyeed anaga na xadidaayo dadka islaamka waxyaabo xadidaaya dan maaragtay waxaan isleeyahay allaha sharciga uun waajahayntii iyo inay maaragtay ii sheeg maxaa tiraahdaa ay nidaamkii qofkan ay maaragtay cabir waa cabir saxaafadda marka waxaa la yiraahdaa inta badan beenta marka la wararka been abuurka hadda qodobka noogu qoran oo kale waxaan u malaynaa qofka dhallinyarada ee saxafiga noqonaya waxaan u malaynaa saxafiga intuusan noqon damaca ka horeeya waxaan u malaynaa role models waxaa la lahaa jiro ku dayasho aniga markii aan saxafi inaan noqdo aan iga dhex guuxaysay waxaa jira rag saxafiyiin iyo gabdho saxafiyiin ah oo aan dhegaysan jiray ku dayin jiray stylekooda warka meesha ka galaan angalka habdhaqankooda oo ku dayashaha jirta qof kastoo dhallinyaraha ee saxaafadda maaragtay inuu kusoo biyo marka waxaa la yirahdaa qofka intuusan saxafi baran saxaafadda barashadeeda waxaa ka horeeyaba waxaa la lahaa ask yourself for this question su-aalaha isweydiiya la lahaa su-aalaha haddaan dhowr qodob kasoo qaadan waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah qofka inuu reliabilitygiisa horta ammaan maya aamin maya intaad saxaafadda iyo barashadeeda u dhaqaaqin inaad adiga marka koowaad cilmiyan horta adiga ismiisaantid miisaan ay sasaartid allahu naxariisteen nin macalinaho tababari jira waxyaabaha ka faa-idna waxaa ka mid ahaa intaad ku degdegino maanta cashar iyo maaragtay eeda xiisadda iyo aadan aadin markii aad rabtid inaad maaragtay dhakhtar baratid koo horta waxaa isqiimeynaysaa nio qalniin meel lagu gelaa iyo qof cirbad lagu duraa iyo emotion miskeeni kartaan maaragtay qof aan u diyaarsanayn qof cirbad lagu duraa inuu fiiriyo xataa aysan maaragtay saxaafadda si lamida waxaa la yidhaha marka intaadan damaci markuu kusoo galo oo hamigii saxaafadda uu kusoo galo oo hadafaa ka leedaa saxaafadda markaa soo galaysid oo maaragtay ama fariimo inaad ku gudbisid ama bulsho ku badbaadisid ama maaragtay qoraa aad noqotid oo saxafi buugaag reeba aad noqotid ama documentary micro nin maaragtay wax kaa dhex guuxaya intaadan waxaasoo dhan aad u tilaabin waxyaabaha marka la isweydiiyo waxaa kamid ah akhlaaqda qofka akhlaaqiyaadkiisa reliable ma yahay maaragtay self confidence waxaa laha jiro misku kalsoon yahay qofkiiyo oo qof maanta facebook wixii lagu soo qoraba inta la macaadaan iska dabagalaya miyaha maaragtay ii sheeg maxaa tilaahdaa oo maaragtay qof hayraacaya soomaalida dhahdaa oo wixii iska dadka ay wadwadaanba maaragtay geeskiisa ka baahay waxyaabo badanoo la isweydiinaya intaas qofka markuu qof run sheegidda inuu daacadnimada qofka qof run sheegiya run lagu yaqaano uu yahay oo aan maaragtay dee been aan lagu aqoonin waxyaaba lagu xushaa jira marka uu qofkii ka dhex guuxaya waxyaabahaas qofka markuu dee intaas maaragtay uu buuxiyo saxaafad inuu barto iyo maaragtay sharci uu aado iyo u dhaqaaqo iyo markaasuu gaaraa taas waa taas marka laga soo tago marka taas waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo qofka saxaanacaybka ah oo wararka been abuurka ah qayb ma ka qaateen aaladahan horumarka waa taa usoo socdo inta aana qayb ka qaadashadooda la gaarin horta waxaa ka asalaba ka qayb qaadashada waxaa kamid horta sax ma tahay war been abuur horta ama inaad ka qayb qaadatid iyo inaad goob ka aata waxaa ka horeysa marka laga soo tago sharciga saxaafadda wuxuu ka qabo wax ka weyn oo na celinaya jira oo ah been abuur in lagu keenay ee aada gudbisad waxaa ka horeysa waxaa umalaynaa aayad qur-aan way ataa xadiis maaha yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqiin binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin waay soo maa ma u baahnid qodob xeer saxaafadii maxkamadda inaad sugtid qof odbuynlood ku yimaada hadduu ku dhaho laba beela inta baasaga dhirto beesha bilaay boqol laga dilay isla markii facebook lama boodaysid sharciga saxaafadda intaan la eegin baday inaad maaragtay dad oo maaragtay wixii jaahilka oon ogeyn inaad beenta noocaasi gaarsay horta maxakamayn halkaasi kaaga bilaabane markaa suxufi waxbartay oo dee oy saxaafigii dhabtaha aad tahay haddaada saxafi ahayna nin dhallinyaraahoo maaragtay waxbartay oo inuu dad wax gaarsiiyey oran ka hor marka waa cabiraysaa intaa sharciga saxaafaddii maxkamadba aan la gaarin waxaan dee wixii runta ah ma yihiin maaragtay maxaa ka dhalanaya waa isweydiin hal midna way jirtaa qaladaad aan lagu talagelinna way dhacaan oo saxaafadda ka dhaca waxaa waaye horey way usoo dhaceen hadda kadib way dhacayaan oo waa khaladaad dhacay saxaafaddan ay ka garaawado oo khalad dhacay inuu ku talgalahayn
مركو نحن ملينا سؤال شذا تأصل لهبته براه بالشذا وحقيقة وساء أشياء نبا لقيا بتول كان على حمر سوكر تكستين وقت يقعدين جرت وقف كي سفر كسوق لي كشاك يو دتكي جارسيو هذا لك أوتوماتيك دوني تعرف كده حكى على أوتوماتيك مارك تي سلام مركي دقيقة بدونه موبايل كاي كلا سعوني ساعة سيدا سلام إذا مركب مدام أي سيدا صوف ضد هاي وناجين إنه سيدا صوف ضد ويسهلنا نساعة سامنتي دباتدي أما بين أبوك اللوسمي براه بلشدن إن الدقيقة قف كست جورجي سوق تكتو أي سامن كده لتنا وي وي مارك تي وي فضلنا ساعة مركو حسن هري أقول بالله بوا نيجاتيف يبوس تيفبا مارك تقي ويني سوشيال ميديا كقاتين ورك بين أبوك sababta waxa keenaya dadka wax qora oo maaragta wax soo bandhiga ee bulshada la way koobnaayeen haddii laakiin qoyska kasta ee guriga ka tirsan waxa waa waxba gudbiya maalinkii facebookiisa twitterkiisa waxba ku gudbiya shan qof lix qof sideed qof daa guriga ku joogtaan qofba waxba u gudbiya maybe waxa laga yaabaa marka qof kasta inuu wax gudbiya u sahlanaato haddii baraha bulshada waxyaabaha sahleen waa wixii uu gudbinayo marka haday negative ahaayeenna degdeg u wuxuu gaaraa dunidii oo dil haddii boosta fiihana degdeg u wuxuu gaaraa arinta ah marka ii sheeg maxaa tiraahdaa oo muhiimadda ah in isla fahmo muhiimadda ay tahay maxsadeen wax kamayn karaa waa muhiimadda way waa gaareen agaasme ay midas waan gaareen ifraax aan siiyo ifraax haddii ay qayb ka qaataan sida agaasme balaag uu sheegayba cawaaqibta ka dhalanaysa maxay tahay naciibka wararka been abuurka ah takoorka dad Soomaalida waxaa jira la yiraahdo dad la takooro wararkaas been abuurka haddana qof kasta uu gacantiisa ama ay u fududahay isagoo gurigiisa jooga inuu adeegsado maxaa ka dhalan kara haddii arintaas ay tahay kicin iyo warar been abuura iyo takoorba waa maasan tahay haddaba intaan fiirinin maxaa ka dhalan karo bulshadan hortaan eegno bulshada Soomaaliyeed meesha hadda maanta taagan waxaan oo keenay maxay tahay takoor iyo naceeb aan isku abuurnay bulshahan marka ayadoo markaas jirin social media ama baraha bulshada ayuu saameyn aad u weyn u keenay dalkeena oo waayo dagaal aan galnay oo ilaa haddartan 7 sano kadib weli waa soo kacayna wadankeena marka ka waranba haddii haddartan qof walba uu awood leeyahay inuu naceeb iyo iyo takoor kusoo jeediyo maxay tahay social media platform kiisi maxaa ka dhalan karo of course wax badan ka dhalan karo inaad bulshada la sii fogaado meesha haddii taaganahay oo aan soo laaban rabno oo wadanka dhis rabno in laga sii fogaado oo gadaal u laabano meeshii 1990s dagaalkii wax ka sii daran la gaaro marka taasna waxaan eedeenaynaa yani ana eedeenin kaliya dadka saxaafada ka shaqeeyo bulshadana waxay leedahay door muhiim xagga arintan marka laga hadlo bulshada waayo waxay jeceshahay waxyaabaha xun inay maqasho taas waa arin dhabe hadda maanta qof wax sax ah oo wax fiican oo bulshada ku soo gudbiyo dhalinyaro wax fiican qabsadeen ama maxay tahay ganacsato wax fiican qabsadeen bulshada wax u qabsadeen lama bunbuniyo laakiin hebela waxa sameeyo oo beene ama runba wax xun baa la jecel yahay marka bulshadeena Soomaaliyeed waxa la raga raba in horumar ka fikiraan yaasan ka fikirin naceeb iyo maxay tahay qabyaalad iyo waxyaabaha xun oo diirada saaraan oo maxay tahay bombooniyan waxyaabaha fiican si ay daasho badan ku sabxo bulshada dhawaan waxaan u celinayaa tiimka barnaamijka qayb galaya waxaan rabaa talakis haddii qof kasta awood u leeyahay inuu wax kicin karo inuu been abuur sameyn karo inuu naceyb iyo haybsooc sameyn karo dawladdu ma ahayd in ay xadiddo qofka wax qori kara qofka daabic publish kareen kara in la xadidi karo wax uu qori lahaa ma tahay waxaan is leeyahay way ahayd wayna tahay laakiin su-aasha dib markaan isku sii weydiiyo waxay tahay maxaa hawshan loo qabalaayaa hawshan waxa loo qabalaayahay problemka ugu weyn haysta ayaa wuxuu yahay hanaanka dawliga ah wasaaraddii ay ugu horeyso laftigeeda markaad si u fiirisid waxaa is leedahay laba shayba hadda meeshan ku dhex jirto markii laga hadlayo warka been abuurka iyo marhabaabinta waxaa is leedahay wasaaraddii laftigeeda mararka qaar waxay sameynayaan marhabaabin oo waxyaabo aan jirin ay waxay sameynayaan inay been ka sheegto
تاسا مركو حي كيني إن داد بدن أو إسكوت ها كوشي ديسان وأيغن وور بين أي كينان لكن حاس لي هاي حدي أي وزارة مركو إسكا بلاودو أو واحد أي تبينيسو واحد تفتيران أو لوود السمية هاي أو قفكاستا أي صومالي أي مغلى وإسكو هالينكرو سيدة دي هوري ولجرت وركان بي بي سي الجيري سيلو ليجري مركيلو وزارة ورفا فينتا أي وركان شيكتا مركيلو إيو ما أنت اللي بعطيه جرت حواي دولدو ورقضاها كسو باحتا قارا بين أبورا ميل لغا جيقرايا أو ميل ورياشي حتى لغا خوبية مجرد وحاليا با ما لمكا دي ميتكالو لغو بيهنا إنا اسكسو باحتا مركا دي دولدو اسكابي لاوضو أيادو واحا كسو باحايا هال ميلو لغو هاقاقو أو لغا خوبية أي جرد وحاسليا وحا فوضانيسو حيركا لغو حديدا بين أبوركا إيوه مرين حبابينتا إيوه qiyam ki baba aya maanta dhalinyartii hadda oo magaaladii aad aragtaan in waxyaabo badan oo laga xishoon jiray 10 sano ka hor markay dib u laaban ama 5 sano ka hor in maanta public waxa waaya di qabyaalad noqoto hadii waxyaabo xumaato hadii drugs kan social media qofka uu la soo fadhiisanaayo waxa haboon in qofka gurigiisa markuu ka soo baxayo magaalada markuu soo aadayo social media waa qof laami ku socdo kale adaa marka waxa uu leedahay ikhtiyaar inaad baawurka wadada maraya kaliya xitaa suuq kugu dhicin oo aad meel wanaagsan martid laakiin hadaan laamiga dhex martid waari waa ku dardara marka waxa isla horto dadkii dhalinyarada ah inay social media isticmaalkiisa inay dib waxa way u habayaan iyo shaqala aanta laftigeeda wax badan ay ka qayb qaadanay laakiin waxa isla hada in social media wanaagna waa leeyahay xumaanna waa leeyahay laakiin waxa isla yahay laba wasaarado iskaashado wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta qaranku iskaashadaan waxaan isleeyahay waxay maanta jid fur u noqon karaan in warar badan oo been abuura in laga hortago dhalinyaro badan oo social media dhibaato u geystay mustaqbalkoodina in mustaqbalkooda dib loo hagaajin karo ma maxsan tahay su'aalad talakis uu ka dhawaajiyay oo marka muhiimna aan u arkayno balaa dawladdu iyadu ma ka qayb qaadataan buuninta waxyaalaha aanan jirin iyada laftirkeedu fariimo ay marsiisato baraha bulshada maybe warar qaar xitaa ay sheegaan in lacag ay ku bixiso buunboonin ah wasaaraddii ama dawladdii la rabay inay xakamayso buunboonin iyo nacayb iyo warar been abuura ma jiri kartaa iyadu inay adeegsato barihii bulshada si taban ay u adeegsan aad u mahadsan tahay waxaan isleeyahay maogtahay waaqici markaan sida waaqici aan u wada hadalno hay-ad dowladeed in war been abuur intay soo qorto oo maaragtay ama nacayb ku samaysan yahay hay-ad dowladeedna ay tahay wixii loo soo gudbinayana ay yihiin bara bulsho oo ummadda ka dhexeeya oo maaragtay public ah oo wax qarsoon oo dedectal isugu sheegaan ahayn wax qarsoon ma noqon lahayn mana buunbuuni kartaba because dowladda waxyaabahay u idman tahay oo shaqada oo dowladnimo horta dowladda inaa hal u fahanno waa dowladda max oo cirka ka soo dhaca maaha waa wax bulshada soomaalida ka dhex yimid waa oo sideedaba maaragtay hay-adahan dowladda hadday communication noqoto iyo hadday shaqooyin kale qabtaanba waa dhalinyaradii dalkan soomaaliyeed waa dadkii soomaalida ahaa waa waxa ay ku shaqeeyaanna maaragtay qof kasta ra'yigiisa wax ka yimaado kuma shaqeeyaan hay-adaha dowladda waxay ku shaqeeyaan wax qoran oo nidaam structure la raaco qof kasta shaqaalihii kamid a ama hay-ad kamid a sim tusaale ahaan aniga hadda adii dowladdan ka tirsanahay xafiiskii dalka ugu sareeyaan ka shaqeeyaa macnaheeda ma hadda xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyay inaan waxaan doono qori karo waxaan doono samayn karo shaqadeeda waxay leedahay wax g d aan leeyahay job description waxa laan leeyahay qeexan oo a b c d ah haddii sida maaragta a b c daas wax ka badsana shaqadeeda aan sameeyana waa wax maaragta laygula xisaabtamaaye ma ahan wax oo maaragtay meeshaas looga haraay marka taas waxaa uga jawaabayaa dowladda kama qayb qaadan karto nidaam dowli ah kama qayb qaadan karo maaragtay buunbuunin dacaayadana kama qayb qaadan karo been abuurna ma samayn karo oo dee waddanka wuxuu u idman yahayba waa waxaas inay suulaan hal mar inaan si kale u dhiga abdirsaaq micnaheedu ma aha dowladda been abuur samaynaysa ama nacayb samaynaysa ma aha dowladdu waxay rabtaa dad inay wax u sheegto ama xafiis wasaaradeed ha ahaado ama madaxtooyada laftigeeda xiriirka warbaahinta aad u qaabilsan tahay waxay rabtaa warbixin inay dadka gaarsiiso warbixinta in la buunbuuniyo sida ay ahaydna si kale loo dhigo si bulshada loogu gado lacag ma ku bixisaa hal laba aan u kala saarno serviceka dowladda ee la bixinayo kubxaa ka mid ah oo muwaadinka soomaaliya xaqa uu leeyahay rightska uu leeyahay xogta dowladda inuu helo xaquuqda asaasiga ah muwaadinka ka mid ah
lacagu bixinta xogta hadda wala jeedid macnaha in salaahan meel yar oo simple ka soo qaadanayna hadda marxaladaha ku jirna ka soo qaadanayna toofaanada iliina hadda wadanka ka soo socda ma in maanta aan meediyaha business ka ah madaxa banaan fariinta ah niyo gobolka banaadir waxa laga yaabaa saacadaha soo socda in roobabka noocaas ka daan maanta marka shabeel loo imaadanay business station ay tahay in maaragtay fariinta noocaas shabeel aan ka iibsado macnaheeda ma ahan inaan warar been abuur lacag ku bixisay ma shabeel waa business dawladda hadday ay gaari microphone lagu xiray oo shidaal lagu shubay afgooyay shabeel la dhaxay ku gaarsiin karto shidaalkii iibsanay way ku shubay si duufaanada dadkii looga wacyigeliyo macnaheeda ma aha warar been abuur in lacag lagu bixiyay ma ahan laakiin xogtaasi ay muwaadinkii loogu talagalay u gaarto dawladda wada kasta oo maaragtay ku badbaadin lahayd dadkaasi ku badbaadin lahayd maraysa hadday noqoto television inay marsiiso hadday noqoto wargeysi inta la soo galo maaragtay la daabaco warqado darbiyada lagu dhijiyo hadaan dhaha maanta maaragtay anay ka soo qaado dawladdii anoo ka tirsan oo hay'addii qaabilsanayd ah inaan billboards ama maaragtay wacyigelinno inaan laamiyada ku dhijiyo wax la hadda lacag laana maaha inaan intaa tagash kambani wax daabaca aan ka gato warqadihii daabacaad ee halku dhigii dawladda aan ku qoro oo anoo shacabkii ugu adeegaya aan dhaho maaragtay wadadan ayaan la marin waxa la weydiinaysaa saacadaha soo socda macnaheeda ma ahan inaa maaragtay newska way waa maasan tahay ifraax waxaad ku daraysana ku dar aan su-aal kuu daba dhigo waxaa la isweydiinayaa barahan bulshada maalin dhaweyd waxaa soo yeertay wasaaradda isgaarsiinta ka soo yeertay waxaa la xirayaa aaladaha tiktoka telegramka iyo onexbitka ma kula saxan tahay dowladdu in iyadu ay maamusho aaladda ay u aragto in ay tahay mid shacabku ay ku burburayaan fariin xun ay gudbinayaan tiktoka waxa ka socda ay tahay dhaqan suulin dhaqanka soomaaliyeed iyo kii islaamkaba uu yahay sida wadamada qaar ay u xakameeyaan ma tahay dowladda inay gacanta ku dhigto haddaa ku bilaa horta doodii oo xitaa inta su-aasha ka horeysay dowladda siduu aboo sheegaya black lagama yaabo inay war been inay baahiso oo maxay tahay maadaama ay tahay reliable source laakiin aniga waxaa la talin lahaa dowladda inay accuracy-ga xagga dhanka timeka inay xoog saarto waayo dad badan ayaa jiraan oo saameyn weyn leh ama following badan leh social media marka la imaado oo wararkii ay been baahinayaan oo si deg deg dad badan u ku gaarayaan dowladdiinu cambaar waqti dheer qaadanayso in intay ay warkii saxda lasoo hubiyey ay soo gudbiso marka talaba way tahay inay dowladda maxay tahay juhdi ku darto maxay tahay baahinta warka si waqti sax lagu gaarsiiyo bulshada si laga gudbo baahinta wararka beenta ah taas haddaan ka baxo su-aasha labaad xiritaanka solution maahan aniga sidaa u arko shaksiyan waayo haddaa kan xirtid beri kuwa kala imaanayaan these are just platforms laakiin ma xiri kartid fikrada dhalinyarada ku jiro maxay tahay platformyashaas oo social media dhalinyarada waxay u baahan yihiin xal kale xiritaan xal maahan sida aboo ka dhawaajiyay markii hore waxaa waa shaqa la-aantaa keenayso waddankeena saa ogtihiin almost more than 70% waxaa waaye dhalinyaro waaye waayo 70% kaasno 70% kale waa dhalinyaro oo 30 sano ka yar tan kale waxaa ugu sii daran 70% adano kale waxaa waaye shaqa la-aan yihiin marka waa hatrick waaye oo maxay tahay saameynayo bulshada gaar ahaan dhalinyarada oo zaa-id u isticmaasho beeraha bulshada marka xiritaanka maxay tahay platformyadan solution maahan dowladda iyo bulshada dhan waxaa laga rabaa in xal kale raadiyaan si ay dhalinyarada lagu mashquuliyo waxyaabo oo positive oo dhaqanka iyo diinka oo ayaga la fiirinayo tusaale in loo fiiriyo sida dhalinyarada shaqo abuur loo sameyn lahaa si ay waqtigii beeraha bulshada ku dhumin lahaayeen in wax kale oo soo saar leh oo faa'iideyn ayaga u eh faa'iide dalkana u eh lagu mashquuliyo diintana sida waxyaabaha oo diinta iyo dhaqankana hab kale oo fiican oo loo fiiriyo oo ayadoo yacni tusaale waxaa isticmaali karnaa ayagoo la isticmaala social media isticmaalayno ayaa la buunbuunin karaa waxyaabaha fiican waayo wixii xun waa la buunbuuniyaa dowladda waxay isticmaali kartaa strategy oo wixii fiican si ay dadka ku deedaan ayagoona arkaan waxaan inay
because at the end of the day saan u arkaa aniga dhalinyarada attention baa la raadinayaa fahamtay likes your followers waxaas lagu mashquulsan yahay dartan dhalinyaradeena marka haduu qofka ku helay wanaag likes badan iyo followings badan let them do it hal taageer dadkii wax fiican sameynayaan oo social media ku jiraan waxyaabo fiican sameynayaan likes badan hal siiyo followers badan hal siiyo si ay marka qofkii wax xun sameynayo ha ku deedo qofkaas oo yiraahdo haduu qofkan wax fiican likes ku helayo aniga haddii wax fiican sameeyo waa ku heli karaa waayo wixii xun hadda ma u baahni ama in aniga waxyaabo qaldano diinta iyo dhaqanka ka baxayna sameeyo waa mahadsan tahay talakiis urrada dalka ka dhisan urrada saxaafadda ha noqdeen kuwa idinka aad ka shaqeysaan bulshada rayidka qaybtooda ha noqdeen sida ayagu kaga qayb qaadan karaan joojinta wararkan been abuurka ah iyo naciibka ku salaysan dhaqankana toosin kara waxaan hadda aragnaa dhaqanka iyo siyaasadii iyo arrimihii oo dhan ee ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu jiheeyaa barihii bulshada oo dad fara badan ay markaa gacanta ku hayaan wax fara badan oo ahayd dhaqankii in lagu saxana barihii bulshada la isku dayay in lagu saxo tusaale marka la soo qaato dhacday xoogaa ka hor sanada ka hor oo nacayb ku salaysan nin baa nin guursaday ninkii waalidkii qayb ka mid ahaa la gubay bulshadii waxaa laga shaqeeyay barihii bulshada dhexdooda loogu shaqeeyay wiilkii gabadhii in la isku geeyo barihii bulshadii marka sidee iyagu uga qayb qaadan karaan ururada bulshada rayidka iyo culimadii guud ahaan wararka been abuurka ah nacaybka iyo bunbuunintaba waxaan isleeyahay arintaas ururada bulshada waxaan isleeyahay kaalinta ay ka qaadan karaan markii loo fiiriyo xajmigayda waa boqolkiiba 30 taasoona ah in wacyigelin iyo doodaha noocan oo kale ah la badiyo iyo in shakhsiyaad tusaale wanaagsan u ah inay wax wanaag ah gudbiyeen bulshada lagu dhex maamuuso si qofka xumaanta faafinaya uu biri u garwaaqsado nin wanaag faafiyaa jiree waa adiga wanaag u faafi lacdahay aniga taasaan isleeyahay midda kale ee xigtay ah arintan ururada bulshada rayidka ah iyo meedihii waxa horta dal waxa haga ama dad waxa isku haya waa sharci sharciga hadda saxaafadda ee la meel miriyey in waxyaabaha tabashada ah ee ururada bulshada rayidka ah iyo saxafiyiinta ay ka tabanayaan in dowladdu dib ay usoo waxa waaye miiska ugu soo celiso wixiina ay noqdaan wax wada ogol ah biri ka maalinna qof kasta oo shacab ah ama dowli ah ahaado ama qof kasta caadi ah inuu og yahay waxa uu ku qaldamay iyo waxa ka dhalan kara qaladkaas uu geystay tusaale ahaan maanta haddii qof si public ah u caayo ma uu wax ka dhalanayo ciqaab adduunkane copyright image-ka qof markaa soo dhigtid maxkamada lagu geynaa waaya u isticmaashay sawirkiisa qofkan kadibba waxaa laga yaabaa in lagu xukumo oo laga qaado magdhow anaguna maanta waxaa aragtay waxa waaye qof dhanaa cirdigiisii sharafkiisii in lagu xadgudbo ayaa qofkii ku xadgudbaa beri isku hor imaanaya waa issalaamayaan waxaan isleeyahay dadka oo wanaagga isku taageero oo qofkii wanaag sameeya la abaalmariyo kan xumaanta sameeyey oo miidiyaha laftiida ugu horeeyaan in sanad kastoo la sameeyo dadka social mediaha la name gareeyo ee la dhaho hebel iyo hebel iyo hebel waa sanadkan dadka ugu xumaa ee social media isticmaala la name gareeyo ee la dhaho saas iyo saas darteed ereyadaas naceebkii faafiyeen waxaas bulshada dhibaayay ku dhex faafiyeen caddeymahan aan lahaayaa hebel iyo hebel iyo hebelna wanaagaanay sameeyeen caddeymahan aan lahaayaa saas darteed dadkan waxaa loo aqoonsaday dadka ugu fiicnaa ee baraha bulshada wanaag ku faafiyey dadkan waxaa loo aqoonsaday dadkii ugu fiicnaa baraha bulshada xumaanta ku faafiyey abaalmarina lagu kala sameeyey saasaa isleeyahay jidkaas ayaa dadka lagu hagi karaa waayahay su-aasha ugu dambeysaan cabdirasaaq balaag weydiinayaa cabdirasaaq dowladda door nooce ayay ka ciyaari kartaa wax ka qabashada wararka been abuurka ah nacaybka iyo weliba buunbuuninta iyadoo ilaalinaysa xorriyadda hadalka aada iyo aada u mahadsan tahay waxaan isleeyahay dowladda doorkeeda waa qoran yahay oo wax bulsha ku heshiisay oo dhaldhaqan geliyey maxkamadihii yaalla saldhigyadii yaalla waxaan isleeyahay hadda dowrka keliya ee dowladda iyo dadka iyo maaragtay iyo bulshada rayidka iyo
درجاتك علمها ديتها أفر وحواه إن ضدك لجوع يجري إني آمن شرح جوده ذلك ويا لا هي أذوه ذا حد على ده تصالي هدي يوقفك موادنك وآمسيها ما أنت قفك جف وجيسته أما صور مقال كيسة هذا أما صور كيسة هذا أما قرمق ويس كيسة لجسمي هذا أما وربير أبوره وين حريه يودع ذي رج ضد وربير أبوره لجسمي درادي سرسكي أقولين إني كله جيان كسمايوب نيروبي رعاق عن رجع عن نجاة وقارقوا صحفيين أورير هو سوشيال ميديا الوقرة رسكي نفطه يكون كشيء كو قصبنا هذا إني هبين لحقوا سيهذان اللوجيان قفك عدي معركتي أننا النار بالصومالي اللي بعتها هلك اللي بينها يستوحواها وحنا نسكحرنا أنت بضادتك آمنات دي ذاتك إنه حسن آمن أدلو آمنين معركتي هي هذه عدالة إنه قفك دعوة فرانكرا ما أنت قفك معركتي أصدقنا سجنا كأمر قاضن صور كا النوع كلا أنت فيسبوك يستعمله قرمص وصار النجاتيفة معركتي كابين شيء الصومالي ده بدنا أوبشن أو حن رادينا بلين بي أو إن أنجنا فيسبوك أن قفك كسو إيجاي فينا ده وحي وسمي وحلا ميز أنجنا عن سمينا لكن تبدا لكذا دولة الشعب كا يرب مارت علماء دا يرب مارت برشة الرئيد كا بعض وح برشة دا حيا مالس كا كاشن كروح مح مح كوكا أرين تاسن اللي وجود بكره قفك هذا وح أد ولا سعتان إن دبعت قبضة هذا قبلها الصومالي ده زاته من ماركت إن هبل هبل ده هو إن هبل هبل أو درس كذا هو يدي سلطة كنت هو ليش سلطة كنت هاي إنه قبر صومالي تصور كذا فيسبوك ورجينا يو ما أنت عم فيديو كذا ورجينا يو وحكيس وشيء كذا يو نورمال إيه تاعي عم خايد سوا صور بحسانك يو عادية وحكينا وحي وعادي عادي ما وحكي دقنا نرش عادي جاهدا كدقنا حدين لك يقف كقوح سلوك يستي قبر ده وحاس سلوك يستي أما شخص كموادن كاويل يدوم الرجل يدوم كده هذا حدو انتبهه هي هذه عدالة التقو دعوده ماركت قرينك سقبصده وحي برنامج كيانه وحاس ليه أهمية ديها صومالي ده عريمة حاس آدي وفي عين ويصوب بندق لهاين قف كم وقت كم قف كاس دعوة لجوه يستاه الدون كوا حيابها أتكل لقى عرر وقف الدعوة اللي جوه فرش قد يسيس عمينه ماركت دينه ماركت محكمة دم بكتاله ماركت الدعوة وكيس كانوا نوع عن الجو دعوة ريكورد كجلي أخلاقيات كيس قف كاس حتى شقينه هلا أتكان يسا بركو حاس ليه دولة الشعب كوا حس كاش كرنا إن دتك الشعب ماركت آمنان ماركت لوجي هيو إن ماركت دتك إيجارسور كي هو كلام بحان وقف كي قرض نوع عسك جلا السجي إنه خلا الله مذا أوس الجلينين وبريه برشدة كو أرسنينه والدعوة إن تقرطه دتك أقانط ولا هلا فريستو ودارب كنوع أنا في ملكي أما قويس كي أما شخصية ذي اللوجي استي ماركت حد جدو كنوع أنا ماركت أما بربلش أما ميدي اللي هو جي استي دعوة جلا هو فرطه دعوة هو أسكت دبر ديراتو ماركت إيش محتر هذا لكن وح حقيقة qofkii dacwo ku furantahay asagana dhibkiisa ma yaro maaragtay kuma degdegay markaa wixii waxay noqonayaan wax qof muwaadinka wax u lahaa inuu maaragtay laakiin waxa u maleysa in maaragtay dhibaatooyin haysata ay tahay qofka xuquuqdiisa inuu gacantiisa ku raadsado oo seenna noqdo qofkii Facebook waxa sheega Facebook waxa maar qofkii Twitter waxa ku soo qoro Twitter looga arsado marka meesha shaqadii ee adiga dawladda cadaaladda hadaan loo iman hay'adda hadaan aniga adiga ka tacwoonin maaragtay dehaadi hal midna inaan fahanno oo intaas aan ku daro waraba ee dadkan inay hal fahmaan muhiim waa suufiga wuxuu la mid yahay dadka caadiga ah normalka tusaale ahaan hadda ninkan saaxiibkeeya ee wariyaha ee barnaamijka xariirinaa haduu inta qalinkaas qaato ishi iga galiyo macnaheedu lama xiri karo ma fal dambiyadu galay dib u nimo qof muwaadin u geystay macnaheedu shaqadiisa idaacada shabeelada lagu ma haystay muwaadina dambi ku haysta dadka inay aaminaan marka qofka wariyaha ee dibka geysta inuu qof muwaadin ee la dacweyn karo xirfadiisi ma waxa lagu haysto waxa lagu haysto waa qof muwaadin qalad uu ka galay hay'adaha cadaaladda marka aduu dawladdu u shaqeeyo iyo haduu wariyeyahay qofkii dambi qofka ka gala waxa waa muwaadin inuu cadaaladii maaragti loo aamino taas aan ku taray laa waa maasantahay dhalinyarada aan u celinayaa mikrofoonka u geeya aragti iyo su'aalba aan isweydaarsan cilmiga waliba dadka hadda ku dambeeya cilmiga hadda baranaya wax badan la socda jaamacadihiina dhigtaatiin dhalinyarada mikrofoonka ha loo dhiibo أردت إيه سؤال وحي لقبب بسم الله الرحمن الرحيم قرآن أهلا ما سنتهم بعد بولك جوكتا صحافة ريب الشبالة في تلفزيون كبا أجل السماعة يا صحافة كلا أهلا وسلم مركو قرر ريسا مركو حكتا أردت إيه ده هدي عن كور مرة مركو مرة سرتا baraha bulshada horta waa seef laba af leh wax baa lagu xumeyn karaa waxna lagu dhisi karaa labada dhinac baa lagu adeegsan karaa marka waxaa lagu gudbi karaa in sharci lala imaado oo sharci uu ku socdo oo wanaag halkaas ku dhisan yahay bulshada soomaaliyeed gaar ahaan marka la fiirsana dad waxa waaye
aan dhibaatooyin badan iyo dagaalo sukeeyo iyo wadan burbur ka soo kabanayo waayo wuxuu u baahan yahay marka in hagitaan badan u baahan yahay in dhan abni kaliya laga hago dhankaas meelahaas laga fiir kaliya ma ahane xoogaa isfuquuqii iyo dadkii xoogaa inay wixii hore la iska tabanayay iyo dhibaatadii hore la isu geystay dib loo soo nooleeyo in xoogaa laga hortago waxyaalahaas bar bulshada sameeyaan ayaa loo baahan yahay marka mid oo walaasha ay ka dhawaajisay oo ah saddex application oo hal xiriir ay dowladdu dhahday saddexda application waxay dhahday xal uma arki aniga mid ka mid a horta xalal baanu arkay wana kasbi xal baanu arkay in la xiro waa aragtideeda sababtoo ah dhibaato weyn ayuu bulshada ku hayay dadkii dhallinyarada inta ugu badanba waxa waaye ninkii wax yar soo helaba xitaa waxa waaye wuxuu noqday qamaaru noqday oo meeshaas waxa waaye rag badanaa ku ciirto marka arrinta noocaasuna marka diinteennan waa xarimtay oo qamaarka marka arrintaasi kaas xal baan u arkay in dadka lagu abaalmariyo saaxiibka talakiis sidoo sheegay dadka qaar lagu abaalmariyo dadka ugu wana wanaagsana inay ahaayeen dadka qaarna in la sheego la dhaho dadkii ugu xumaay sanadkan dadkaasaa noqdeenna waa arrin aada muhiim u ah oo iyadana kaalin fiican ku yeelanaysa in dadka wanaag ay u tartamaan muhiimadda kaloo leeyahay waxaa waaye baraha bulshada horta dad badan oo waxaa jira xumaata ku faafiyeen rag caanaha jira dad kala duwan oo caana oo aan tallaabo laga qaadin oo xumaata ku faafiyaan mar walba oo faquuq iyo qabiil iyo waxaan loo joogin ku faafiyaan tallaabna aysan dowladdu ka qaadin shibli isaga yaallo arrimahaas marka waxay u baahan yihiin in aada loo fiiriyo oo tixraac lagu sameeyo dhanka kale marka laga fiirshana bulshadii dhallinyarada hadda soo baxday way adeegsadaan hal abuuray sameeyeen oo weyaha ku jira sigan haddana saastay tahay hal abuurkii xoogaa waxaa yimid in waxbarashadii habsan ay imaatay waayahan dambe wax laga cabanayo waxbarashada inuu dhibaato ku keenay baraha bulshada gaar ahaan tiktok inuu dhibaato ku keenay ayaa jirta marka waxaa waaye dhinac kasta marka laga fiirsho wax la soo koobi kara maaha oo dhinac kasta hadaa ka fiiriso xumaatadiina waxaa waaye waa iska sii socotaa haddii aada fiiriso wanaagina waxa waaye dhan kale marka la fiirshana waa fari badan yahay marka waxaa isleeyahay arrintaasi si loo xakameeyo waa inay dowladdu ay hadaf weyn iyo diiradda ay saarto horta barnaamijkan in la jiheeyo oo dowladda ay jiheyso taasa ani muhiim iya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu marka ugu horeysa waa in salaamay baxda shabeelle iyo tiimka barnaamijka daadihina iyo martida kale ee kasoo qayb gashay su-aasha aqa waxaa waaye waxay ku salaysan tahay laba qaybood labada qayboodna waxay tahay kicinta bulsho ay ka qayb qaadanaya warbaahinta iyo wararka been abuurka ah sidaa ognahay sanadkan gudihiisa laba bil ka hor waxaa magaalada muqdisho ka dhacay dagaal u dhexeeya jeneraal sheegow iyo ciidanka dowladda sidaa ognahay warbaahinta inta badan waxay focuska saarayeen ama attention ay ka raadinayeen dadka dhibaatada loo geysta oo keliya dadka dhibaatada loo geysta oo micnaha waxaa ula jeedaa dadka oo qofka kasoo jeeda ama oo la yaqaanay markaan ka hadleyno warbaahinta oo dhan hal wax unbay ka hadlayeen hal oo hal war micna ay raadinayeen hal dhinac laga fiirinaya ahaayes taasna marka waxay abuuri kartaa in bulshada dhexdeeda ah ay ka abuurinto isnaceb warka kolle wuxuu leeyahay positive negative mar walba uu leeyahay haddii hal meel oo keliya waxaa laga fiirina waxay noqon kartaa macnaha in oo hal meel un haddii diiradda la saaro waxay noqonaysaa wax ka dhalanayo waa la ogyahay discriminationkan hataa meesha uu ka dhalanayo ad tusaale dhammaan wariyaasha oo dhan ama tv-yada oo dhan intay wada baxeen ay hal qof ay microfoon la wada aadeen macnaha intaa microfoonka adday ayaga haysan lahayn war waa moogta dhammaan microfoonkii ninkii ay ku wareejiyeen ninkii ay ku wareejiyeen ninkii wuxuu doono isku sheegaa macnaha qofka marka su-aasha weydinayna waxay tahay ma warbaahinta mid wax dhistaa mise waa mid wax dumisa amaasantii
السلام عليكم بعد الشباب في برنامجك شرفت مثلا شرفت برنامجك صغير بشوية سلامي أنا سؤال مو وصل لكن عرفتي أهان دتك سوشيال ميديا كتيرة يا أنا كصحافة أهان دتك سوشيال ميديا كتيرة بحي استعمالان أو استعمالان ما أنت إني ما قاعد أسمعيان يعني. أما قف فرب مبنية هالنقطة أما قف سعادي واستعمال هالنقطة أنا كهذا وريا نحن يعني دتك شعب كل حشرنا أنا هاي سوكل حبا أنا إنا ما قاعد أسمع جام حنودي ذا أنا كنا إنا يعني دتك وح بمبنية نقطة يعني وكسب إنه أصحاب ما مات سنتي السلام عليكم دمام مرتشرف تماش فريسة أي بهذا أي شبيلة أي وحارب أنا هالسؤال نويديو محل هاي وحاول يسأل شيء ذني مرك هذا لجو برهب لبتي مالك لي هاي تيم وحاول وقبيل استيال وحيابا ضدك قبيل كود كبورين هاي واحد صوبان ديغان مرك دولة مودك سنت هاي ضدك إن برود بيشان هذا سلا حكمية محل لها يجيل كدن بني وحلوسو قدبنا واحد تيال أي نقضان السلام عليكم ان بعض الشباب يو دبان قبل قابيهاش ان انا هالكام حكاوتي ان رأي يو سؤال رأي يو حياي ان انا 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 داد ورقنول اه سو مال انا مركا انا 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 وحانا انا داد ان دونك ورقة بدن تاس اوبتو امحتا سوشال ميديا مركا لكتيريو وحانا انا داد ورقة دير سو تاس انا محقا كينا ولا وين كينا ن اوکوچر سوشل میڈیا. اد ثبان کسانات لاسورد آفیو کله. این مجرین خوف سوشل میساسه. محلیا و خوف کن اوفی عن لطه های سوشل میڈیا خوف کو اوفی عنیه. این سفی عن اوفی عن خوف کل را خوف کس این اویه. این خوف سوشل میڈیا خوف کن اوفی عن لطه های خوف کس این او فیس بوک و حکایت خانه. لایک هات جسی لجوجو و حنا خوند. آن کدوم سوشل میڈیا کوچرو. این می تکن سوایش کل آقا و نمحت های دولد أول مولاد هاي سوشيال ميديا إن إيجانكم ما مولي كرتوا وهاد سوشيال ميديا محاجة خوف خوف أتاعي وأنا وحبل ديه كريم وده ماذا دون كان تاسم حكاية تاعي ممنوع شرعية يالو حياة وبدنا جرو لكن أنا أهان شرعية ستن كان وحبك ما بجرو و قارنا و سكوم ذا هاين قارنا و كل قات قادينا و أربعين تا دعدي مال الدوي دعدي أو كلا مدينة كد دعدي جنرال كي أما شخصي كي لوير راي إهل كي إدد نكا كهيب كليا مكروفون ندي للاو ذا أدي و أربعين تا هدي إن عكلا إنسان وح كفيرين يدوم لفتر كيدو ملاقيه كرا وح مدرسة سو وح بيدو منيسا عدسة een aad u mahadsantahay waa su'aal aad muhiim u ah een waxaan u maleynayaa baahida saxaafada baraneysa jaamacadahan way fadhiyaan warka war ma noqon karo balance hadduu sanahayn dheelitirnay hadduu isku dheelitirnay markii aniga hadda maanta aan soo istaago inta aan shir jiraa idan qabto waa li dulmiyay oo maanta aan dulmi aan tabto oo maaragtay wixii aan iga recording gareeyo cid ay qosaysa jirta warkayga waxa karuna dhinci kale aan wax ka sheegay wax ay ka qabaan ay kaga jawaabayaan hadduusan isku baalaysa garaysanayn warkii uusan baalansi ahayn waxaan si leeyahay hadii news ma noqon karo ma waa maaragtay waa panel furan hal arin oo kale oo sharciiga saxaafadda oo deeta fatirka waxa loo sameeyayna ay tahay in microphone-ka hadda hadii inta la ii furo wixii aan doono oo maaragtay aan maaragtay ama nacayb ama dad aan u qabay bulsho ama deegan ama dal ee aan maaragtay microphone-ka aniga ra'yigayga si ila muuqata oo dad maaragtay aan ku hadlo
in hay'adda warbaahinta iga qabata mas'uuliyad ka saaran yahay maxaa dadkii loo gudbin karaa oo xogaha oo rasmi ah oo maaragtay dhinaci kale loo raadin karaa oo naciib abuureyn oo qasaare ka dhalin karin oo maaragtay qofka muwaadinka wuxuu ka cabanayaa meeshii qosaysi ku gaari karta marka waa wax mas'uuliyad saaran waa hay'adda warbaahinta saxbaha saxaafada waa mas'uuliyad ayaga saaran waana sababta uga gudisan yihiin social media personalka dadka wax ku qoraan hadaan hadalkay ugu bilaabay oo sida aan ku naqaanaba qofka saxufiga markuu war soo diro on ay hore hawada looga ma sii daayo wuxuu maraa tafatir oo xataa eray bixinta erayada la isticmaalayo ma yihiin erayadii ugu habboonaa waxaa laga fikiraa waxa ka dhalan kara hal news aa samaysay oo hal been aysan ku jirin waxaa laga yaabaa inuu sababo deegaan dhan oo hal qof dhimashadiisa aad war ka samaynaysa waana run halkii qof oo dhintay mararka qaar waxaa laga yaabaa tabinta halkaas qof ee dhintay aad tabisay inay sababto baahinta aad baahisay deegaan dhan inay konton soddon kale ku dhimato colaad abuurto waxyaabaha mas-uuliyaadkay ka saaran tahay bahda saxaafadda ka mid tahay cabdirasaaq hal su-aal ku darso labada su-aal kale tiimka u dhiibaya su-aal ahayd dad baa jira baraha bulshada keliya u isticmaala buungooninta qabiilka gabadhaasaa su-aashaa weydiisay tusaale maalmahan waxaa socday dadka magaalada muqdisho aan odhan laga saar marka dadka qabiilka keliya inay buungooniyaan baraha bulshada ugu jira dowladda ma tahay inay kor ka eegto oo haya horta aad umahadsan tahay gabadhan waana kaga mahadcelina waa xaqiiqo horta waxaa ogaataan korle dhallinyaraa loo badan yahay maanta ilaahay mahadiisa waa marxalada aan ka doodayno waa marxalad waxaan isleeyahay raggeenna saxaafada iyo gabadhaheenna ka shaqeynayay 25 sano ka hor mararka qaar way kugu soo dhacayaan khaladaadkii aa soo gashay maaragtay in maaragtay dadka hadda qabiil abaabulaya ama kicinaya bulshada qofka wax tabinaya horta bulshuu kasoo dhex baxaa waxay muujinaysaa soomaaliya maanta marxaladda dhallinyaradeennii waxbaratay ee jaamacadaha waa buuxaan jaamacadihii oo dhan jaamacad faaruqa ma jirto laakiin waxaa dareemaysaa weli inaan la dhaweyn oo cilmiga dhankiisii hadday maadi iyo diini tahaba inaan la dhaweyn dowladda waxaana sharci ugu oolma leh oo dowladda shuruuca uda taal laakiin dadka inay hal mid fahmaana muhiima dowladda waxyimaaha wax kasta maaragtay ummadaha adduunka hormaray wax kasta dowladda kuma bilowdaan haddii aad jidka qashin ku tuurtid waxaa laga yaabaa wadamada qaar inaan dowladda ugula sugina muwaadanka ugu horeeya uu maaragtay ka falcelinayo waxaan isleeyahay dowladda sharciga uga yaalla oo waxyaaba sharciga uga yaalla qofkii maaragtay ama wariyaha ahaado ama ha madax bannaanaado kicinta colaadaha noocaasoo kala isticmaalaya sharciga nidaamana kaga yaal waddankeennana haddeer uu soo kabsaday oo sidaad la socotaan haddeer waxaan maraynaa marxalad dhallinyaradii waxbarteen dadkii maaragtay kolawayg iga dhan waa soo wada jeedaan waxaa dhici doonta marka hal arrinaa rabaa inaan kugu daro dadka baraha bulshada caanka ka ah waxaan umaleynaa gabadha dambe hadda ay soo hadal qaaday dadka bulshada baraha bulshada caanka ah laba isugu jiraan qofna wuxuu caan ku noqdaa negative iyo dhibaato fara badan iyo dad dumar lacaayi iyo qabiil wax laga sheegay iyo ogaada dad badan oo waxaa jira warkaasna waa xaqiiqo oo aan shaqo kale qaban oo dhibaato fara badan waaweyn kala kulmay waxyaabaha la sheegaya waqtigeeday la sugay marxalada waqtigooda lala sugaayo oo maaragtay ii sheeg maxaad tiraahdaa dad muwaadiniinaho waxaa jira dhibaato fara badan kasoo gaartay dhacdooyinkan dee easiga dadkii u maleeyaan qofka muwaadinka marku u arko waxaa laga yaabaa maanta aniga inaan dhacdo dhib fara badan igu soo gaaray bara bulshada igu geysta xilli qofkii muwaadinka ahaa uu iska ailowsan yahay isagii oo wixiina waa recordable ama video kusoo hadlay ama qoraal uu soo sameeyey waaye dad fara badan oo waxaa jira dalka ku nooleen yihiin hal midna inaad ogaanna waa muhiim oo dhallinyaradeen inay aada ugu baraarugto ah wax weyn yeysa la noqonin qofka more flowers 1 million uu haystaa 3 million uu haystaa laakiin hal dhan ka fiiriya wiilkaas ama gabadha noocaasa ee 10 million ama 5 million ama whatever deegaankaaga muxuu ka yahay wiilkiisa markuu iskuulka soo aado kii dadka caynayay wiilkiisii waa gabadhaas waxaa dhalay ninkii hebel ahaa dadka cayn jiray normally isagana yeeso wax weyn inuu hayo qofkii aan loo malayn negative iyo positive tusaale yara insiinaa magaaladan muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya 30 sano 25 sano hadda ka hor waxaa sida hadda dadka malaayiinta followerska haysta caankii u yihiin caan ka ahaan jiray dad isbaare u taalo 20 tignikaa 30 tignikaa leh maantana marxalada maxay mare weligii qori ma qaadin xilka noocaasa u baahanahay inuu clearance samaysto ma beenaan ku sheegay dadkii aawa magaalooyinkan hubka faraha badan tignikada faraha badan kontrolada caanka u yeeli jireen waa la daahirinaa maanta clearance yaa loo sameynaa sababtoo ah marxalada iyada ahayd waa laga soo gudbay marxalad waxaa lasoo gaara ah CV-gaaga inuu qurux badnaado
باك أبكى النرش على ضم بيقروح بالناتو بنشد مجع كل هذا يقروح بالناتو ستة أصل لمدة هذين الدماء وح أركي دانتان ضدك براها بنشد الدماء هذا فر بعض فرها بدن كلو جيسته ما تمالنا هين on the rain يهو إسبري يلاه ولا ليه هاي تور كبر كمسي سنة إني ونكا جدها عينا إني هو أما لنها يود هبلاها مي أما ويلكي واحد على مارك تي عرفتي سين هو أبو روح مارك سومالي ده ضدك إنك آدي آد مارت هو أبو مارت وكيديا مارك واحد ليه ما أنتي سو واحد وين نقول لكن واحد إسلاه مكوسو جب جبينا إننا ضدك إن سومالي ده واحد قريب كنا قلنا شخصي كنوع عاصة إنه احترام نقول حلا هذا شخصي ما أنت كبر سوماليات أما ويل سوماليات أما هواي سوماليات أما قويس سوماليات إنه ورر أنت كسر من الدجال كده حجلي إن أجن هيد عدد يسين دبعت هذا جيسته إنه هيرو نوع هذا كاني وناج أما معلك أها أما بروفيسور كها أما أرضي كها علمي نوسو بديجا ينا ومارك تتمون قفود أيو فريسو وحكي ده أنت برشيد إني أدين مارك تيا قيب كه ماركو هذا ما سنتها هاي وما سنتها هاي waxaan seenayaa ifraax su'aasha waxaan ku seenayaa ahay dadka hadda dadka badal ay ku xiran yihiin beesha ku gaareen xaaliyeeri waa meenabuur iyo dad kicin iyo qaylo samaanta kamida ayaga dhermood aha qayb kamida badalka laakiin dadka daabacan ama soo bandhiga wanaaga iyo ka sheekee dhaqanka suuban wararka saxda tabiyana dad badan kuma xirna haday sidaa tahay annagana ma dhinacaas aadna oo abuurka iyo kicinta iyo beenta iyo isku dirka iyo haybsooc intaan ka shaqeyno si dad badan aan u helnooyna waxay maadaan su'aashaa sida u dhigalay mid likeskiisi iyo wixiisi wax oo asaga u talaay maahan adduuniya akraba sidaa sheegayna waa laga bixi doonaa xilligan oo isla xisaabtana imaan doono qofkii dhibaatooyinka ke tanna wax ogaatin adduunka waa aragteen qof waxaa arkaa wax 20 sano ka hor soo sameeyey ayaa maanta lagu eedeenayaa marka Soomaaliya wali ma gaarin heerkaas ma gaarin oo maanta isla xisaabto si fiican laakiin waa la gaari doonaa marka qofkii maanta isdahay qof waxba ka qaadi karo oo adigana ku dayatid bari xisaab ay man doonto waa lagu la xisaabayaa wixii aad soo qaribtayna waa lagu la xisaabayaa dibkaa keensatayna waa lagu la xisaabayaa laakiin hadaa wanaag ka shaqaysid wanaaga ma dhumo mana maxay tahay mana la ilaabo adduunya aakhiraba aakhiradaadina oo kale waxyaabo fiican ay kugu noqonaysaa intahay su'aal laga jawaabay hadii aad wax ku dareysid talakis oo ahayd aadna u soo noqoto dadkeena qabiilka kiciya aad loo soo dhaweeyaa aad geesiya loogu haystaa oo banaanbaxyo loo sameeyaa oo sawiradooda la wata dhahaya reer hebel oo kaca reer hebel iska kiciya magaaladiina ka cararsiya iska horkeenka dadka wada yaan soo dhaweynaa dawladda maxaa kaga gudboon oo aragti ah hadii aad ku dareysato Alex waxaan is leeyahay maadaama qofka qabiilka ku orkicinaya dadka inuu maanta dadka haliyay u yahay waxa sababaya waxay tahay horta dhibka ugu weyn ee na haysto waxa way hanaankeena dawliga ah afar dhibic shan weli kusii socdo oo xildhibaankii qabiil matalaayo jufujufana doorashadii lagu soo galaayo ninkaasna markii xildhibaanka beeshiisa ay doonanayso social media markuu ka qaylinayo xildhibaanka laftigiisa taageersan maadaama kursiga lasoo dhicinayo marka wax odee lagu dhaliyo lamaba jirtaba oo maadaama kursigii qabiilka uu soo dhiciyey oo social media ka qaylinayo in maanta markii oo xildhibaanimadii ama wixii siyaasadii laga heshiiyey markii oosha dhamaatay in keligiis uu horta meel istaago oo loo ninkaas qabiilu ka shaqeeyey waxaan is leeyahay xoogaa xaq cadaalad maahan waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay hanaanka guud ee dalkeenna uu ku sugan yahay dee qofkan ma iska qayli lahayn haddii meel kale uu ka qayli lahaa ama wuxuu ka shaqaysan lahaa wax kale uu ka qayli lahaa laakiin fursadda keliya maanta uu arko uu qabiilka u qaylinaya waxay tahay ama wax ku hel ama saameyn ku yeelo ama reerkaaga ku dhageysanaya magaaladana waa aragteen hadda dadka ugu badan ee qayliya ama qabiil ka shaqeeya madaxda dowladda si fudud ay ku arkaan u tagaan waa isku soo sawiraan taasaana keenaysa inay baasha ay sarta meesha ka quransan tahay laakiin haddii la dhihi lahaa oo ninkaa ninkii shalay qaylilaha waaye suu madaxweynaha kusoo arkay ee la kuweshin garay lahaa oo wariyaasha laftigooda ay doodo laga qaban lahaa ninkaas waa carari lahaa laakiin ninkii hiirow isku arkaabe
madaxweynihii laftiisa qabiil oo meesha ku fadhiyaa wuxuu leeyahay systemkaas nidaamkaas haddii la wada bedelo ninkaas fursad uu qabiil uga shaqeeyo ma helayo. Laakiin waxaan leeyahay su-aashii ahayd uu yarkaasna weydiiyey ahayd maxay dowladdu ay u xiri la'dahay ama awood u heli la'dahay inay akoonnada social media ama wax xirto. Sida aa ka warqabtaan dalkeenna markuu burburay wax kasta oo dowladnimadii lahaa waxna shaqsiyaaday gacanta u galeen waxna meeshay ka baxeen. adduunkana horumar marka laga hadlayo laba horumaraa socod, horumar bulshadu ay wadato iyo horumar dowladdu ay leedahay. Marka 30 sano dowlad la-aan maadaama aan ahayn, horumarkii dowladnimada maana kii bulshada meel dheer gaaray, waxyaaba badan oo dowladnimada asal u ahaa inay xakamaysane shaqsiyaaday gacanta u galeen. waxyaabaha keenaya waxa waaye in maantay dowladdu sida dowladdeena deriska ah Kenya qaraxa ka dhaca hadda kahor meel nin wariye ah aa sawir ka qaaday. Haddaad aragtaan sawir oo hotel qarax ka dhacay, ninkii ugu horreeyay sawir ka qaaday Twitterku soo dhigay, islamarkii asagana waa la qabtay dalka laga musaafuriyey, sawirkiina waa laga saaray inkastoo hadda uu ku jiro meeshii. Waxa loo musaafiriyey waxay ahayd waa aa sawirkaas u qaaday aa usoo dhigtay meesha, akoonnadiisii wixiisa dhanna meesha dowladda Kenya waa ka saartay sidaas dadka isu arkin. Ana waxaan is leeyahay dowladdeena maadaama waxaan lahay network adduunka hadda waxyaaba badan ee dowladdu aysan awood u lahayn oo ay dib in loogu soo celiyo tahay, haddii taas awood loo helo bulshadu laftigeedana ay u ololeyso in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee awooddii dowladnimada qaatay inay dib dowladdu gacantooda loogu soo celiyo si dalkan loo hago wax badan oo qaldana lagu saxo, waxaan is leeyahay wax badanaa saxmaayo. Waayahay hal su-aal aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dooda waa soo xiranaynaa, waqtigiina waa naga dhammaaday. Cabdirasaaq Balaag, dhanka kalena oo senior warbaahinta muddo badan kasoo shaqeynaya wariyaha, Cabdirasaaq waxaa la isku haystaa yaaba horta wariye, aniga haddaan Facebook furto oo aan gurigiiga fadhiisto wax walba soo publish kareeya wariye maana. Aad aa umahadsan tahay. Waxaan umalaynaa hadda dunida hormartay meediyaha waxyaabaha wuxuu kamid yahay tadawurka degdegaa sameeyo kamid yahay, waa sida nolosha caadiga isku bedesho, teknolojiyada isku bedesho, saxaafadiina isku bedeshay. Sanooyin ka hor 4 sano 5 sano ka hor marxaladaha qofka wariyaha loo aqoonsan jiray, marxalada heerkii dhexodigteeriyada waxaa jirtay in laysensigii la siiyo maaragtay ishaag maxaa tiraahdaa qofka uu saxafi loo aqoonsado kaarka ku qaato. Hadda laakiin dunida digital wa adduunka annaga Soomaaliya waxyaabaha kaga gedisannahay, sida haddaa qof oo maaragtay dhalinyarada kamid uu sheego kale qiimeynta waxyaabahan isku qiimeeya waxaa kamid ah qofka inta boogu qoray, inta blogiskiisa warbixinaha oo arrimo bulsho quseeya ama siyaasad quseeya ama dhaqaale quseeya uu warbixinno ka qoray. Marka ii sheeg yaa suxufi ah, waxaan umalaynaa buug dhan oo laga soo saarana waa jirtaa, oo maantay maaragtay ma jirto hay-ad inta maaragtay dowladeedu hebelna wariyo waay hebelna ma ahan. Maaragtay xirfadda saxaafadda siday xirfadda caafimaadka aqoon la bartalo u tahay aqoon la barto u tahay waxa ay kaga gedisan tahay keliya sida degdega ah ee isbeddelka iyo aangalada ay u kala sameeyaan, oo haddii agabka la isticmaalayo materialiska noqdo mid kastana sida maaragtay marka aqoonta shaqsiga ee saxufiga laga tago agabka la isticmaalayo dowladaha sharuuca uga yaalla agab waxaa jira transmitter loo isticmaalayo dalkaba mamnuuc ka ah oo laga yaabo qaarkood dalkeena inay yaallaan may gaara isticmaalaya. Adduunka marka la keenayo wuxuu maraa baaritaan oo la leeyahay maygan qofka hadduu 2 hour ku hadlo wadihiisa jiidasho ku sameynaa, oo wadamada qaar aan la gelin karin jira hay-ad quseysaa jirta saxaafadda iska keensan karin, may cameroonka la keenayo reflectionkooda quality control la marsiiyaa jira. Marka waxaan is leeyahay ciladda na haysata yaa wariye hadda inaysan ahayn, oo moogtahay qofka saxafiga ah horta waa inaan hal fahanaa oo qaladka annaga Soomaaliya aan ka fahansannahay. Ciladdaasna waxay ku timid haddaan dib u raaco waxay ku timid waddankan saxaafadiisa markii saxaafad madax bannaan uu ka abuurmayay xilligii dowladda hore saxaafad madax bannaan ma jirin, waxaa jirtay saxaafad dowladda hoos timaada. Saxaafada madax bannaan markii imaaneysa laba cilad way jirtay, xilli waddankii hogaami kooxeed ka jiro jaamacad iyo iskuul loo aada saxaafada iska yarayd, walow markas dambe uu bilowdo private yaroo 6 bilood oo tababar rag oo maaragtay dalka kusoo laabtay ay dhiibaan iyo xoogaa yaroo ka faa'iidaystay maaragtay hay-adihii UN-ka ee shaqeynaya u baahdeen qof price officer ay u baahdeen tababar ay u qaateen oo dhow maaragtay 6 bilood ay siiyeen uu jiray. Hadda laakiin waxa Ilaahay mahadiisa waxaa jira dhalinyaro masteris oo dalka kusoo laabtay, qaarkoodna dalka wax ku bartay oo wada communication ah jira oo aqoontii bartay.
xeerka saxaafadana hadda uu qeexayaa qofka marka saxafi loogu yeeri karo oo reliability-ga saxaafnimada uu qaadan karo waxa qayb ka ah urur saxaafadeed oo hadda maaragtay isaga register intii oo ayagana sameeyay jira laakiin dunida hadda waxa u maleysa in laga soo gudbayo oo hay'adan ee dowlad maaragtay ee warbaahineed ee madax bannaan inuu hal shakhsi uu ka saameyn badan yahay hadda dunida maray ee adana station dhan oo dhisan inuu hal shakhsi uu ka saameyn badan yahay laakiin sharuuca adduunka kaga taalo oo maaragtay sharci qofkii maaragtay xadidaya ama hadduu qormo ku galay ama hadduu video ku galay ama hadduu sawir ku galayba sharci u yaallo qofkii bag abuu ka cabsanaya jirta marka waxaan isleeyahay tadawarku yaa saxafi ah ama yaa saxafi noqon kara waxaan isleeyahay dood intaa ka ballaaran waa ka dheer waa oo aad maaragtay uga saameyn badan oo aad saameyn u laho intaan aad uga tiro badan oo aad uga dheer waa hal arrinna wax rabaa doodeena inaan ku daro dhanka negatifka la ka fiirinayna dhanka positifka rabaa inaan iyadana aan ka fiirino baraha bulshada iyo meediyaha soomaalidaba waddankan waxay ka soo qabteen meediyaha madaxa bannaan iyo baraha bulshadaba ilaa hadda qayb positifaa jirta oo shaqo aad muhiim u ah waddankan qabata oo ay ka mid tahay dhaliilaha laftirkooda mar waxbay dhisaan tusaale markii dad shacaba oo maaragtay arday bas saaran lambar afar askari taagan oo xabada ku rido ee shabeelle ay tiraahdo askarta checkpointigaas joogta arday iskuul ku jirta xabada ku rido dhibaatada noocaasa ka dhalatay ee dhahdo warkii waa xaqiiqo macnaha waxay ka dhigan tahay negative keliya maysa sameyne positivena way sameeyeen dowladdii maaragtay ay caawiyeen iyo booliskii inay meesha yimaadaan ninkii dambiga geysta la qabto maaragtay cidda ay qusaysay ay shaqadaas qabsato waa dhanka positiveka sida taa lamid a dhalinyaro waxaa jira baraha bulshada wax ku qora oo dhalinyaro soomaaliyeeda oo muuqaalo soo dhiga oo maaragtay dooda ku qabtaa jira oo iyagana maaragtay aan ayaga dhan marka wada galaafane iyagana shaqo fiican oo aad u fiican dalka ka haya oo aad dadka dulman ugu dooda aniga rag aad ugu xiranaha jira waddankeena waxaa jira maaragtay wax iska traditional oo dhaqana oo maaragtay ii sheeg maxaa tiraahdaa ama sidu haddaay saaxiibka soo qaata dhanka guurkaha ka timaado ama famil dhan iyo dad dhan oo maaragtay la dhehay maaragtay lahayb sooca ha ahaato waxyaabahaas rag dhalinyaraha waxaa jira caad baraha bulshada caanka ah oo dooda ka qabta waxaan isleeyahay doodaha noocaas waa doodaha u baahan in bulshada inay flowriska iyo maaragtay ama daawasho hadday noqoto ama kutoxnaan hadday noqoto waxyaabaha loo baahan yahay waa inteena dhalinyaraha meesha iskugu timaaday soomaaliya wadana guud ahaan marka waxyaabaha saxaafadda iyo dadka bulshada caanka ka ah inay focus gareeyaan ee tahay waxay tahay waxa dadkan dhibaatada ku haya kow maxaa kamid a wiil dhalinyarahee soomaaliyeed in la leeyahay maaragtay madaxweyne ma noqon kartid adiga ama titan hebel ma qaban kartid mawduucii meel kaleu ila aaday sorry waxaa keenaya marka wixii baahida a u qabnay waxaan ahayna aada loo focus garaynaa marka rag dhalinyaraha oo sida aad sheegteen flowris badanna ma helaan waxa ay ka hadlayaanna waa mawduucyadii aan baahida u qabnay oo ah aniga wiil soomaaliyeed iyo maaragtay oo jaamacad ka soo wada baxay oo laga yaabay inuu aqoontiisa maaragtay dadkii kale ka dhammaystirantay xil hebel iyo maaragtay ma qaban kartid iyo ii sheeg maxaa tiraa dhaqan old fershona oo maaragtay ii sheeg maxaa dhahdaa oo moogtahay waxyaabahan laga jahay maaragtay aad maaragtay xag alla xataa naloogu cinqaabaya ay qayb ka tahay sida ani shaksiyan aaminsanahay marka saxaafadda aan maaragtay I think 2014 aan aniga saxaafad madax bannaan maaragtay kama bixina waa laga saaray saxaafad madax bannaan maaragtay aan shaqadeeda maaragtay joojiyey simbal waxyaabaha marka aad u danayn jiray waxaa ka mid ah doodaha noocaas oo kaleeta inaan waqtigayga geliyo dhalinyaradana hadda ilaa hadda maaragtay janis fiican ay u haystaan dadka meediyaha madax bannaan waxaan kale in weel iska dhigo oo la dhaho wiil dhalinyara ee soomaaliya oo islaaman islama diidana in la yidhaahdo maaragtay adiga titleka hebelkaasa kaa mamnuuca ee haddana bulshadii kale qarac ku taho ayaga tooday u doodayaan waxay ka dhigan tahay dhibaatadii waa saameyntii because moogtahay mara a mankrofal bayadii falemsadicfa bilisaanihi wa bahda saxaafadda waxay soo galayaan carabka inay ku suuliyaan ay dhahaan maaragtay cilada noocaana qof soomaaliya oo muslimo ilamida in la yidhaahdo maaragtay qaybta noocaasa xaq uma lihid maaragtay marka waxyaabihii miro dhalka ah ay ahayd marka waxaan ula jeedaa rag dhalinyaraha waxaa jira oo wiilal iyo gabdhale oo hadda shaqada ay qabtaan ah inay u doodaan qof muwaadina ama maaragtay shabaab dhibaataha u geeyo ama dowlad dhibaataha kala kulmo ama ganacsataha kala kulmo oo deegaankiisa hala barkiciyo dad noocaas dad u doodo dhalinyarahaa jira sidau saaxiibkii sheegay waa yes dadka noocaas inaan promotion u sameyno la dhiirageliyo oo wax caama dan caamu ka hadlaa oo maaragtay umadiina dan u ah dhaqanka noocaasoo kaleeta marka inaan aad waxaan usoo jeedinaya dadka dhalinyarada noocaas marka inaan baryaha bulshada oo dhan negative aana ka wada dhigine ragga wax wanaagsan iyo gabdhaha wax wanaagsan ku qabtana inaan ku ammaano maxaa tiraa aan ku dhiirogelinno ayagii dhan mawada xuma dadka xumaanta ku geystana inaan dhahno dee dadka noocaasana way xun yihiin aan kala saarno
هذا ما تنتين. وأمهد يا عبد الرزاق بلاد محمد محمود تلكس يولي بإفراح نور دمان لأن يرد الجامعة ذا كسعت وما سنتين دودي قلبتها ساعدة أنا قلت لقلنا وقت يرى إن لق دافتي أنت سأيانكوها كنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.